وزارة دور فافنتها دقن كي الدلحيز كي جمهورية فدرال كصومالي يا ودى قرش لقوم موجينا يو حرومها الدلحيز كدالكا زي لوري رقليو دق موجين كي قبلة دالكا يهد دوستا كي موجينتا حرومها الدلحيز كصومالي أقاسمها واحدة دلحيز كي وزارة دور فافنتها دقن كي الدلحيز كي جمهورية فدرال كصومالي فرحية سمان محمد أو لها دا شي ورباهين تقرن كصومالية دا يا شاكتي إن الدولة دو لي رجل نيسو دق موجين كي قبلة دالكا يموجي بلعدة يا قوباها كوها بون دلحيز كصومالي سيدا لو دو سعتين مال مهام بوحا سعد الترتن إيو صوبان دي قدو قروح دا دلحيز كدالكا قوبا قروح بضن بلعلة دقمويك قاركودنا إصابن إجان دلحيس عجائب أه أو إكمل تها دقمذا كحذا دايني لهلواء دقمويك بدن أضلك كمد أه سيدا درادد واحد دلحيس كوزارة ورفا فينتا وحى قرشيسي ترتن دلحيس وجود أضلك ودن أه ما دام عن هسنا دل قروح بدن حب در تقوى تاريخ وأدل وحسكر دلحيس ك سيدا درادد واحدة دلحيسك وحيسو جيدين اسم لواتنك جولاي إن لدهفوري دونا ترتن دلحيس وقود أهان دلك أوه رأي قبل كبنادر وحان أغيزين إن أمان ساملي دا دلحيسك إيادان إياشا إن إيكاسو قيب غلان ما دام ترتن كان لوغو قولي هاي إن دونك كقدنو قروح دا إيو بلع دا إيو نولك آهيسنو inu yahay dhulkii adduunka dunida ugu quruxda badnaa ina haysano laga yaabo qaar keen oo badan inaysan ogeyn ina leenahay goobo dalxiis oo qurux badan aan u horseedna aan noqono safiiradii quruxda iyo bilicda dalka u soo bandhigi lahaa bulshadeena sida daraadeed waxaan ku baaqayaa maanta laga bilaabo oo arbaca tahay qorsheheennu uu yahay inaan qabano tartan guud waxaan daahfurayna 20ka July hadii Ilaahay yiraahdo insha Allah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh Umar Al Adala ayaa waxa uu isaguna sheegay in dawladdu ay qaban doonto tartan ballaaran oo dhinaca dalxiiska ah kaasi oo degmooyinku ay ku muujin doonaan kaalinta ay ku leeyihiin ilaha dalxiiska Soomaaliya wasaaraddu waxay wadaa dadaal madaba soo socday oo ku aadanaa sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed loona muujin lahaa in ay tahay goob ay ka jiraan fursado dalxiis oo aad u badan iyadoo oo dalkeena uu leeyahay runtii fursado aan la soo koobi karin marka ay noqoto dhinaca dalxiiska hadii ay ahaan lahayd cimilada hadii ay ahaan lahayd taariikhda hadii ay ahaan lahayd goobta uu ku yaalo hadii ay ahaan lahayd quruxda muxuu ahaa uu leeyahay iyo waxyaabaha noqon kara wax loo dalxiiso ee waddankan ka jira oo aad iyo aad u badan dhowaan waxaan golaha wasiirada ansixiyeen muxuu ahaa siyaasada dalxiiska Soomaaliyeed inagoo ka duuleyna fulinta siyaasadaas iyo dareenka aadka u soo kobcaya dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradu ay hormuudka ka yihiin ee muujiyay baahida loo qabo in la helo goobo dalxiis waxa dhowaan hadii Ilaahay uu yiraahdo wasaaraddu ay qaban doontaa kulan ballaaran oo lagu daahfurayo markii ugu horeysay in la asteeyo goobaha dalxiis ee waddanku uu yeelanayo innagoo rajaynayna intaasi ay sahli doonto in qofka Soomaaliga ah ee raba inuu degmo ka degmo u safro ama qofka ajnabiga ah ee raba Soomaaliya inuu u soo safro inuu heli karo oo aqoonsan karo meeqa goobood oo dalxiis ayaa ka jira Soomaaliya dadaalkan adag ee hadda ay wado wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid lagu dhiirigelinayo degmooyinka iyo gobollada dalka si ay qayb uga noqdaan bilaa soo celinta dalka iyo himilada dalxiiska Soomaaliya arintaasi oo ay dadaal dheer u gashay waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliya waana taasi talaabada dhiirigelinaysa shacabka Soomaaliyeed oo hadda uu istaagay muujinta bilicda iyo dalxiiska dalka Maxamed Daahir Degane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho